بسم الله الرحمن الرحيم اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته dhamaan asxaabta ku xiran ama ku taxan channel youtube ka aqoon kororsi xisaab waxaad in leeyahay habeen wanaagsan caawa halkan waxaan ku sharxayaa insha allah imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka 12aad ee sanadkii hore 2019ka imtixaankaasi oo ah maadada xisaabta instructionka maadada xisaabtu ka koobnaan waxay ahaayeen 2 section ama 2 section ama 2 qaybood part 1 waxay ahayd 20 multiple choice questions 20 multiple choice questions ah 20 su'aalood oo multiple choice questions ah part 2 waxay ahayd 15 structured questions ah 15 structured questions ah section koowaadna waxa uu yahay waa multiple choice questions in multiple choice questions ka ayaan kor dhigaynaa 20 su'aal ugu horeeyso waxaan caawa ka qaadanayaa insha Allah 5 su'aalood ugu horeeyso inta kala soo hartina insha Allah si taxan ah ayaan ku qaadan doonaa habeen kasto ilaa inta laga gaarayo examka waxa uu horeeyo su'aasha koowaad ee multiple choice ka waxaan la weydiiyay waxay tahay if sin theta 4 over 5 then cos theta haddii sin theta uu leeyahay 4 loo qaybiyo 5 cos theta muxuu noqonayaa su'aasha koowaad waxaan la siiyay marka multiple choice ka ee 3 la hoos dhigay 7 p 12 la hoos dhigay 5 c 3 loo qaybiyay 5 d 5 loo qaybiyay 4 jawaabta saxda ah ee cos theta waxay noqonaysaa in sin theta waxaan haysanaa 4 over 5 laakiin waxaan naga maqan inaan soo raadinay tahay cos theta cos theta maxaa lagu helaa cos theta waxaa lagu helaa hadda waxaan haystaa waxay tahay waa opposite iyo adjacent cosna waxaa lagu helaa oo qaacidadiisa ay tahay cos theta waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyay hypotenuse adjacent loo qaybiyay hypotenuse hypotenuse waxaan haystaa waa 5 waxa iga maqan waa adjacent adjacent sideen ku heli karaa waa maxay adjacent waxa lagu helo adjacent waxaa lagu helaa hypotenuse square oo laga jaray opposite square hypotenuse kaygu waa 5 opposite kaygu waa 4 square root hypotenuse square laga jaray opposite ka waxaan haystaa 4 square 5 square waa 25 minus 4 square waa 6 haddii labadan kala jaro waxay soo baxay 9 maya xididka saar waa 3 adjacentiga waxaan soo helay inay uu la mid yahay 3 ama 3 maadaama markii hore uga maqnaay adjacent hadda aan soo helay 3 hypotenuse-kan uu yahay 5 answer-ka waxa uu noqonayaa 3/5 jawaabta saxda ah ee su'aasha lii weydiiyay waa ahayd if sin theta 4 over 5 then cos theta waxay noqonaysaa 3 over 5 aana xarafka c ayaa kooban gelinaysaa taas ayaa waxay tahay jawaabta saxda ah ee su'aasha koowaad waa xarafka c oo ah 3 over 5 waxaan u gudbayaa su'aasha labaad su'aasha labaad waxaan la weydiiyay cod alpha is equal to cod alpha waxa uu la mid yahay ama waxa uu leeyahay waxaan la siiyay 1 divided by cos alpha p waxaan la siiyay 1 divided by sin alpha z waxaan la siiyay cos divided cos alpha loo qaybiyay sin alpha d waxaan la weydiiyay sin alpha oo loo qaybiyay cos alpha waa maxay jawaabta saxda ah ee cot alpha cot is reciprocal of tan cot ka waa reciprocal ka ama rogaalka tan sin waxaa lagu helay ama qaacidadiisu ay ahayd sin alpha oo loo qaybiyay cos alpha tan waxaa lagu helaa sin alpha oo loo qaybiyay cos alpha maadaama uu yahay marka tan ka cot ka uu yahay reciprocal of tan tan ka qaacidadiisuna ay tahay sin alpha oo loo qaybiyay cos alpha reciprocal keedu muxuu noqonayaa marka cot waxaa lagu helaa reciprocalka waxa noqonaya cos alpha oo loo qaybiyay cos alpha oo loo qaybiyay sin
alpha cos alpha oo loo qaybiyay sin alpha wuxuuna ku xusan yahay ama ay tahay jawaabta lambarka c waa xarafka c oo ah cos alpha oo loo qaybiyay sin alpha waa jawaabta xarafka c waxaan gudbiyaa su'aasha saddexaad su'aasha saddexaad waxaan la weydiiyay sin a minus b is equal to sin a minus b waxaa loo furfuraa a cos b minus sin a sin b p sin a cos b minus cos a sin b c sin a cos b plus cos a sin b d cos a cos b plus sin a sin b sinka oo compound angle ah waxaa loo furfuri jiray sin cos sin cos cosin sin cos cosin laakiin calaamadaha gudaha ku jiro isma bedelayso calaamadan minuska ah isma bedelaysaed ay ahaanaysaa laakiin labadan calaamadood waxay ku kala jiraan p iyo c laakiin b iyo c calaamadee la qaadanaa b waxaan haysanaa sin a cos b minus cos a sin b cna waxaan haysanaa sin a cos b plus cos a sin b marka marxaladan lagu jiro waxaa lagu kala saaraa calaamadaha maadaama aan haysto sin a minus b waxaan qaadanaa waxay tahay ama jawaabta saxda ay noqonaysaa sin a cos a minus cos a sin p cos a sin p marka jawaabta saxda ah waa xarafka p ayaa waxa uu yahay jawaabta saxda ah ee su-aasha saddexaad ee multiple choice-ka waa sin a cos p minus cos a sin p waxaan u gudbayaa su-aasha afraad su-aasha afraad waxaana la weydiiyey the solution of 6 factoria oo loo qeybiyay 3 factoria is a waxaana la siiyey 2 factoria b waxaan haysanaa 30 c waxaan haysanaa 120 dna waxaan haysanaa 100 su-aasha koowaadna la siiyey waxay tahay waa 6 factoria oo loo qeybiyay 3 factoria equal waxay la mid tahay maadaama lii siiyey inaan intaan qayb midaan ka doorto solutionka marka haddii aan furfuro intaa waxay noqonaysaa 6kii soo qaad 6 times 5 times 4 times 3 victoria waxay amray waxay tahay hooseeyahay 3 victoria oo loo qeybiyey 3 victoria 3 iyo 3 isla bixi waxay isoo haray 6 times 5 times 4 6 times 5 waa 30 30 lagu dhuftay 4na waa 120 120 jawaabta saxda ah ee multiple choice-kan wuxuu yahay lambarka ama xarafka c oo ah 120 waa xarafka c oo ah 120 ahna su-aasha afraad ee multiple choice-ka ah ee maadada xisaabta fasalka 12aad imtixaanka shahaadiga ahaa ee sanadkii lasoo dhaafay 2019 waxaan gudbiyaa waa su-aasha shanaad su-aashanaad waxaana la weydiiyey 3 minus 2i oo laga jiray 4 plus 2i is equal to waxay la mid tahay a waxaana la siiyey 4 plus i b waxaana la siiyey 1 minus 4i c waxaana la siiyey 1 plus 4i d waxaana la siiyey minus 1 minus 4i waxaa kowna la siiyey haddii aan sabuuradda ku xalino 3 minus 2i 3 minus 2i minus 4 plus 2i haddii aan halkan ku xaliyo su-aashan shanaadna waxay noqonaysaa qaybta koowaad bracketka saar waa 3 minus 2i qaybta labaad intaan bracket ka saarin ka hor calaamadan ayaan kuwada dhufanayaa dhammaan calaamadu isbedelaysaa inta waxaa kasoo baxaya minus 4 inta waxay noqonaysaa minus 2i kadib waxaan sameynayaa wixii real number ah dhinac soo wada mari wixii imaginar ahna dhinac wada mari kan waa real number inta soo mari waa 3 minus 4 3 minus 4 waa imaginar number minus 2i imaginar number minus 2i
halkan waxa uu qarsan plus plus iyo minus waxa ka soo baxay waxay tahay minus hadii aan kala jiro waxa soo baxaya minus 1 inta waa minus l kan waa minus waxa ka soo baxay waxay tahay waa minus 4i minus 4i marka jawaabta saxda ah ee multiple choice ku wuxuu noqonayaa su'aasha xarafka wuxuu noqonayaa xarafka d xarafka d ayaa ah jawaabta saxda ah ee multiple choice ka ahna minus 4 minus ahna minus 1 minus 4i halkaas ayaan ku soo koobayaa sharaxitaanka koobnaa ahna maadada xisaabta fasalka 12aad gaar ahaan imtixaanka shahaadiga ahaa ee sanadkii la soo dhaafay sectionka koowaad ama qaybta koowaad oo multiple choice ka ah caawa waxaan sharxay shan su'aalood habeedama insha allah waxaan sharxi doonaa shan kale ilaa imtixaanka laga gaaro ayaan wada doonaa hadduu alna gaadhsiiyo qayb kale oo physicsna waan ku soo dari doonaa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu